Gabadhan magaceedu waa Eva. Eva waa ay dibaysan tahay sababtoo ah wiilkan ayaa wuxuu la garab taagan yahay qori oo wuxuu rabaa inuu nafta dhaafiyo. Eva waa 13 jir sameysa muuqaalada TikTok soona gudbisa qoobka ciyaar dhalintu ay aad u jecel yihiin. Dad badan ayaana ku xiran, maxaa yeelay ilaa iyo milyan iyo bar ayaa ku xiran. Maalin maalmaha ka mid ah muuqaaladeedu waxa ay gaareen wiil aan ugu wici doono David muuqaalkan dartiisa. David markii uu arkay muuqaalada Gabadhan aad iyo aad ayuu uga helay. Haddaba xasuusna David aad ayuu uga weyn yahay Gabadhan Eva, oo isagu waa 18 jir, balse taas iyada asaga umaysan muuqan. Wuxuu David bilaabay si alla siduu kula hadli lahaa Gabadhan inuu isku dayo. Wuxuu had iyo jeer comment ka bixin jiray videoyadeeda. Waxaa kaloo juhdi geliyey inuu maalin walba ama habeen walbeeto inbox-ka message ugu diro ilaa ay ka arkayso. Haddaba Gabadhan Eva ayaa waxay rukun u ahayd inay eegto inbox-keeda si ay waqti ula qaadato dadka shacabka oo iyada ku xiran. Haddaba Eva waxay aragtay qoraalkii uu David u soo qoray, iyadoo oga jawaabtay qoraalkiisii, waxayna bilaabeen in ay isweydaarsadaan qoraallo fara badan. Haddaba David oo fursadan ka faa'iideysanaya ayaa wuxuu bilaabay in uu weydiisto Eva sawirre iyada ay leedahay inuu ka iibsan karo. Eva ayaa arrintan aad iyo aad oga fikirtay, iyadoo xitaa la tashanaysa waalidkeeda in ay ka gadi karto sawirada uu wiilkan codsanayo. Ugu dambeyntii Eva ayaa ogolaatay in ay ka iibiso sawirada, iyadoo ka siisay 300 sawiro hore internetka ugu jiray oo iyadoo hore u soo gelisay balse asaga uusan weli arag. Maxaa yeelay asaga wuxuu ku bartay keliya TikTok, sawirada ama videoyada uu arkayna waa kuwa ay TikTok soo gelisay keliya, balse David kuwaas ayagaa raalli buu ka ahaa wuuna ku faraxsanaa 100%. Haddaba Gabadhan Eva, dhibka ugu koowaad meeshu uga bilaabanaya waa halka iyada, maxaa yeelay lacagta 300 wuxuu ugu diray app Vema la dhaho oo lacagaha laysugu diro, kaasoo message ama fariimo kalena laysugu diri karo. Haddaba David isagoo fursadan ka faa'iideysanaya wuxuu akhbaar ama fariimo badan ugu diray Gabadhan Eva Venmoga, isagoo mar labaad ka codsanaya sawiro kaleeto oo anshaxuma ah. Markuu heerkaas maraayo ayaa waxay ku tiri maya raalli noqo, waxayna ka bologaraysay dhammaan aaladaha ay ka isticmaali jirtay baraha bulshada. Oo maya maya, taa iyada keliya baysan joojinin David, oo wuxuu bilaabay baaritaan qoto dheer oo Gabadhan akhbaarteedu buuxda uu ku heli karo. Baaritaankan asaga ah ayaa wuxuu ku helay ardaydii iskuulkii isla aadaayeen qaar ka mid ah oo isku fasal yihiin, wuxuuna ka codsaday inay ka iibiyaan wax walbeeto oo akhbaar ah ama sawir ah oo iyaga ay ka hayaan Eva. Haddaba asxaabtii ayaa ka gaday sawiradii ay hayeen oo mainly ahaa kuwa markii horeba social media ku jiray ama iyadu hore ay usoo dhigtay, balse waxaa kaloo ka iibiyeen ama la sheegaa inay ka iibiyeen telefoon nambarkeeda. Hadda David wuxuu gacanta ku dhigay telefoon nambarka Eva, qoftii meel walba ka xiratay, qoftii uu u waashay, qoftii habeen iyo maalin uu daba taagnaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qoraal cabashaa u qoro, isagoo ka codsanaya inay ka qaada blogyada meelaha ay ka saartay si uu sheekadoodii ama hadalkoodii ay usii wataan, balse Eva ayaa go'aan gaartay oo tiri maya. Xitaa wuxuu u diray $600 oo lacag oo dhan uu ka haystay, isagoo ka codsanaya inuu ka gadanayo inay bloga mar un ka qaada keliya, balse Eva ayaa go'aankeeda ku adkaysatay oo tiri kaama qaadayo, meeshaas ayaadna blog ugu jiraysaa. Balse Eva markan iyada ah arrin waa la weynaatay, culays badan ayaa soo koray, cabsi badan ayaa soo kortay, waxayna arrinta la wadaagtay ama ay u sheegtay aabbaheed, kaasoon videogan dartiis ugu wici doona aabbe. Haddaba aabbe waa taliye booliis horey oo booliisnimada shaqadeeda ka fariistay, aabbena waa qof aanan ogolaanaynin marna gabadhiisa la qalqalgeliyo ama cabsi lagu beero. Aabbe ayaa isla markiiba message adag David u soo qoray, isagoo ku dhahayo waa inaad gabadhayda ka fogaataa, mar kalena aadan message ama wax dambe u soo dirin. David ayaa message-kii helay si fiicanna u akhristay, balse tan iyada ah ayaa David niyad jabisay, asagoo ka xanaaqay wixii ayaga dhex maray inay aabbaha u gudbisay. Balse aabbe ma qabo wax walwal ah, maxaa yeelay waxaa ka dhaadhacsan labadan qof waxay degan yihiin magaalooyin kala fog, soo sidaa la alligeed mabays arkayaanbo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa aabbe, Eva iyo reerka dhammaan oo jiifa ayaa waxay ku kaceen dhawaaq xoogah buum. Aabba ayaa sariirta orod oga kacay isagoo wajahaya dhanka albaabka. Aabba ayaa arkay duleel weyn oo ku yaala albaabka dhexdiisa, kaaga darana haddana qof guriga uu dhex taagan yahay.
hadaba ninka asaga waa David wuxuuna qorigiisa ku aadiyay dhanka aabe oo ku riday xabadii balse qorigi ayaa isjaamgareeyay oo dhici waayay aabe oo arintii ka faa'iideysanay ayaa wuxuu ku orday dhanka David Davidna wuu araray aabe ayaa ka daba orday David balse wuxuu lugta aabe ku dhuftay miiska guriga dhexdiisa yaalay sidaas ayuuna David ku baxsaday aabe ayaa guriga ku soo laabtay wuxuuna soo baxsaday bistooladiisi oo ku xirnayd qasnada wuxuuna imaaday banaanka si uu u ilaaliyo lacal hadii uu kiiso noqdo aabe ayaa asagoo banaanka taagan waayay booliista wuxuuna go'aansaday intay booliista imaanayaan inuu ku sugo guriga hortiisa balse intaysan booliista imaan ayaa waxaa soo noqday David laakiin xasuusna markan iyada aabe waa diyaarsan yahay wuxuuna isla markiiba ku qabtay qoriga David asagoo dhahayo qoriga dhig balse David waa diiday isagana qorigiisa kor ayuu u qaatay hadaba xasuusna waa aabe booliis u ayaan ku yiri soo David qorigiisa kortu u qaadanayaba bum wuu ku riday nasiib xumo David halkii iyada ahayd ayuu ku nafwaayay waxaa halkaa iyada isla markiiba imaaday qolada booliista oo bilaabay inay baaritaankooda galaan waxayna isla markiiba ka heleen jaabka David laba taleefoon oo ka buuxa kumanaan sawir oo ay eva leedahay sida hadda ay wax u dhaceen aabe wax loo qabsaday malahan xagga sharciga maxaa yeele wuxuu difaacay nafsadiisa iyo midda reerkiisaba waxaanoo dhib oo dhacay oo ilaa uu qof weliba ku nafwaayay eva weli ilaa iyo maantadan waxay isticmaashaa tiktaga oo waalidkeedu kamaysan istaajinin wayna u sii ogolaadeen inay weli isticmaasho balse familkii ayaa waxay ka saareen eva iskuulkii ay dhiganaysay sababo la xiriira haddana inuu jiro qof kaleeto oo sidan iyada gabadha u daba taagan oo ay nafsad ahaan ooga baqeen haddii videogan intana soo gaartay waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto si aan anigana usoo muujiyo dadaalla badan insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu